waxaa xalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu dhiirigelinayay ciyaartooyada degmada Hodan iyo macallimiinta xulka degmada ku matali doona tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Hodan oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Cali Fahle, xildhibaano, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal, gudoomiyaal degmooyin, la taliyaal ciidan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kale. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan ay si weyn u diyaar ugu yihiin tartankaasi isla markaana ay guul ka rajeynayaan. Sportsku waa isdhexgalka bulshada, waana la ogyahay dee waxa uu ka bedeli karo ummad. Sidaan oo kale dhibaato ka soo kabanaysa, waa ognahay heerka ayna gaarsiisan tahay, laakiin ma rabno sportskii ayaan dhaweyd ka dhacay goolka Banaadir oo maamul goboleedu wateen oo astaamaha kale loo sameeyey. Anaga hadda caawa waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo, ma rabo qofna haddaan nahay maamulka degmada Hodan inaan qabiil nagu taageerto, ma rabno. Haddaan u qalanno, haddaad degmada Hodan degan tahay, waa qasab ay kugu tahay inaad degmada Hodan taageerto. Haddaad banooniga aan dheelayno aad ku qanacdana inaad taageero noo noqotaan rabaa, sababta aniga taageeraan ahay. Kooxaana weligay arag, garoonkeeda waa tegay, laakiin maamulkeedana aqoon. Aan 20 sano taageero ah, xulna waa u ah AC Milan iyo Italian football, macnaha timka Italia Azzurro ayaan taageero u ah. Imana qasban inay aan taageero u noqdo, xamarna kuma yaallaan. Kooxna dee kooxda aan ku soo barbaaro midnima la yiraahdo maadaamaan reer Xamarjidi reer loo dhagaca ahaa, halkaasaan ka yimid, halkaasaan sports ka soo galaa. Marka waxaa la rabaa qofku sportska markuu qancayo inuusan annaga yaa reer Ebele nagu taageerin, sababto yaa reer Ebele degmada Hodana kuma dhisanayn, dadkaana isugu weynsa imaadeen. Waxaan codsanaynaa ilbaxnimada iyadoo la ilaalinayo sanadkan in laga gudbo oo dhalinyaradana la dhiirigeliyo, degmooyinkana 20 degmo iyo balcado tartamayana la dhiirigeliyo, laakiin lagu taageero xirfadooda sportska iyo jacaylka ay xaafadii degan yihiin. Laakiin aynaan dhihin degmadan afkeeda caawa ku hadlaa. Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay xaflada ayaa tilmaamay in degmada Hodan ay tahay degmo ay maamulka hadda jooga sare u qaadeen kobaca dhaqaale iyo midka dhismaha, haddana laga doonayo inay guul ay ka soo hooyaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartoyda runtii dee markay koobka qaadaan, hadda idin sheegay hadho hodan inay guushu naga soo raacay, waxaa lay sheegay niman badan oo dhalinyaraha oo sportsa oo rogoyo ku jiraan. Marka iyagana gooniba u salaamaya maadaama oo hadda dee dhinnala ka badan yahay inta yaray joogtaan salaami. Waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa marka koobka degmooyinku bilaabmo ay kasoo qaadaan koobka, inaan halka kuwada dabaaldegi doono oo runtii goobka degmada la dhaafin kara doono, deewaqooyigana la geyn doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa runtii farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin aan kasoo qayb galo. Runtii sportisku sida gudoomiye Cali Fahle sheegay, ma rabno inuu noo qaado in dadkan shidadii ay qabeen 34 sano lasoo dhaafay oo qabyaaladda iyo kala qoqobka, laakiin taa cagsigeedaan rabnaa inuu isku soo jiido, dadka isdhexgeliyo, bulshada mideeyo. Ma arkin oo laysku kooxaystana hadba sida loo wada degan yahay iyo sida laysku fahmi karo. Qaaraa eerborada laga soo qabsadaa la sheegay Caliyo waxbaa sidataa dheeraadeh in sidaas laysku bahaysto. Dabcan sportiskii maamul goboleedyada hadda isrexriixiisii waxay keentay in gabdhihii social media-ha iyo wiilashii ay isku gaaraan, ilaa iyo markii dambe ay isla gaaraan meel aada u fog oo keenta in iyaga xataa xabsiye ay ciqaab ku mutaan. Marka ma rabno in uu kanuuna dhala sidaas macni haddii la insha allahu tacaala. Marka waa inaan hambalyeynaynaa caawa un maalin hambalyo inaan u qalacuudinno degmada Hodan. Runtii gudoomiyaha Cali Fahle degmadan Hodan shaqo aad iyo aad loo mahadiyo ka qabtay. Ugu dambeyn, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa dhankiisa tilmaamay in ka gobol ahaan ay degmada Hodan ka imaan wax cabasho ah, dhanka ciyaarahana ay guul ugu rajeynayaan. Runtii iyo tiimka ciyaartoyda degmada Hodan oo caawa halkan iyaga lagu maamuusayo, oo ay tahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kaalintooda inay ka qaataan, caawa gobolka Banaadir iyo degmada Hodan oo isku duuban waxay idin leeyihiin meeshaas
كل إنا كيتانا ليذكر ما رك هذا كنا وايدكوا الرجاء أرتينا ديشو كنت كعير تانا ليذكر ما إنت أصدق شو قد برمتي رك بدنا ولول ليذكر قبوا هذا صعب كي فرق هو مغني هاي مركا ماشى فدين رمتي ولول بدنا وكقبي تكمل هذا العيار تويدي مركا سيد ليذيك ولول أيا ليذيك ربا أرتينا وصوب بعضان أنا يوم مركب مركب عربنا شعب كصوماليات أصلاً تدقم هذا دتك كنون سدي أم وجيان أو كباس تيجي لإني أم وجيان قوارض تاجنا مهلا إسك سهران دلك دتك أن وها مسؤوليت كسهران تاي نمكاس ماشي لو أركين لو عرب جرو وحنا يدير رجينا يا أبي وناكسن تمان كسر قبل يا شعب لد نمكنا ليرد آي ورمتي سبورتس كانوا على هذا وما سبتين اللي بعنا هذا نقول شرفي عاو نقول سو غيب قال حفلة داني يوم تشرفت كلنا ما هذا هذيك قارتها لنا هاي يا نور حرسي شافي لطيفي مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا صعدان رصيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو كهذا البلاجة